magaalada Hargeysa waxaa shir jiraad ku qabtay xubnaha isugu jira siyaasiyiin Salaadiin iyo Waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi Togdheer oo ka digay suldaan cusub oo loo sameeyay deegaankooda waxaana tilmaameen in dadka isku deegaanka yihiin ay leeyihiin caaqil balse haatana ay u baahnaan suldaan cusub xubnihii kala duwanaa halkaasii ka hadlay ayaa ka digay suldaankaasi iyagoo fariimo kala duwan u diray wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo xubnaha kale ee isku deegaanka yihiin ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay Professor Cabdisalaam Yaasiin isagoo ka hadlayna wuxuu afooyin badan bayna haysta iyo cudurro bukaanno badan bayna soo galay oo bukaanno bulsho waxa ingiriisiga loo yiraahdo social ills waa bukaanno bulsho bukaanada bulshada waxa kamid ah wax la yiraahdo suldaan bararkii wadankeena dhan buu aafeeyay dadbaase ilaa imika ka bad qabay dadka waxa kamid ah reerka anigu waan ka dhashay imika dad badan halka kan ay aanu ku fadhino arintii imika wayna soo gashay dad baa waxay wadaan suldaan aan la isla ogolayn oo suldaan bararka ka mid ah in la caleemo saaro timirtii horeba dib loo waabiyo kuwii horeo dhanba waa lagu khasaaray oo dadkii bay kala furfureen oo reerii bay kala furfureen oo Soomaaliland bay arbishoonay wareeriyeen nin baa wuxuu yidhi laba suldaan laba sarkaal laba sadoobooba kan salima haddana keer salima subax waloo jooga nin ilaahay soo soofsaday sidaa ku geli maayo balla buu ka hadlayay keliya laba oo labadii weli imika joogaan dirkoodii maxaad u malaynaysaa marka imika kumaan bay doqdeen boqolaal reerkan haddaanu nahay inta iyada halkan ku fadhida waxaanu u sheegaynaa reerkaas waa reer midaysan gumbuur leynaa isagaaba suldaana suldaan miyuu suldaan u baahan yahay may wey suldaan uma baahna marka waxaanu leenahay nimanka suldaanka wado war suldaanka jooja war dadka reerka midka keliya ee caaqirka keliyale ha kala furfurina war waanu idin mukhaynaynaa tolbaynu nahay nimayahu ka daayay oo suldaan haynoo samaynina xubnihii kale ee ka hadlay ayaa iyaguna tilmaamay caqabada keeni karto suldaanka cusub haddii la caleemo saaro ay tilmaameen inuu kala furfurayo dadka isku xidhan ee isku deegaanka iyo ka hadlayna waxay tilmaameen uu noo sheegay brofesorkuba halka dee maanta ay marayso qarankii Soomaaliland suldaanada xaggeeda isaga ay noo dhameeyey waxaan waa idin sheegayaa saldaradan imika gumbuur dhexdeedii laga wado reerkan gumbuur la yidhaah muddo 300 sannadood buu soo jiray 300 sannadood gumbuur soo jiray caaqil buu lahaa kaasaanu ku ladnayn oo ay noogu hormaaneed kaa wax ka badanna haddaan gumbuur nahay dooni mayna reerihii hore ee samaystay maxay ku macaashan baa la yidhaah ayaga la isweydiiyey haddii halkaa macaash lagaga qarsoon yahay oo cid loogu hayso oo aanan anagu ogeyn war waanu idin leegaynaa bal ciddii la suldaanka macaash baa inagaga maqanow horta miiska inoo soo saara siday ragga horeba sheegeen ee ay ka wada dhawaajiyeen wax khasaare ah mooyaane wax faa'iido ho inoo soo wadaa ma jiro dadkii inooga horreeyey baana maqraati inooga ah reerihii inooga horreeyey ee 5, 4, 3 iyo 2 samaystay ayaa maqraati inooga ah inaanu faa'iido haba yaraatay in inoogu jirto inooga soo socota aanay jirin marka waxaan leeyahay ragga uu maanta shaydaanku gacan haadiyay dadka uu maartay sida qaldan wax u eegaya ama meesha qaldan wax ka eegaya waxaan leeyahay ilmaade rayaal idinkoo inoo turaya oo isku turaya oo noo turaya dhammaantiin arintaas inaad ka tanaasushaan baanu aad iyo aad u jecel lahay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.